didyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka ruushka ayaa ku dhacday mid ka mida diyaaradaha aan dulyaha lahayn ee waddanka maraykanka taasi oo keentay in diyaaradda maraykanka oo aan cidiwadin ay ku burburto badda madow sidaa ay sheegeen ciidamada waddanka maraykanka oo bayaan soo saaray dhacdadan ayaa muujinaysa khatarta sii kordhaysa ee iska horimaha toos ah oo dhex mara ruushka iyo maraykanka taasi oo ku aadan dagaalka waddanka ukrein ee ka socda maraykanka ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay si caadi ah u dul haadaysay hawada caalamiga markii laba diyaaradood oo wadanka ruushka uu leeyahay ay isku dayeen in ay diyaaradaasi gacanta ku dhigaan ruushka ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay soo dhacday kadib markii ay dhawaqa xooggan ee diyaaradaha wadankiisa ay maqleen sidoo kaletana ay isku dayday dhaqdhaqaaqyo waxa uuna beeniyey in labada diyaaradood ay si toos a ugu dhaceen diyaaradda wasaaradda difaaca ee wadanka ruushka ayaa sidoo kaleeto sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee m qo nine reb ay duulaysay iyada oo la demiyey qalabkeeda isgaarsiinta qalabkan isgaarsiinta ayaa ah mid suurto gelinaya in lala socdo dhadhaqaaqa diyaaradda diyaaradaha handuuliyaha lahayn ee loo yaqaan dronka nooca reebka ayaa ah kuwo loogu talogalay dhanka sahanka taasi oo leh balacdhan labaatan mitir iyo lixdan iyo lixfid dhacdadan ayaa dhacday habaare toddobadii iyo saddex xiliga bartamaha yurob talaadadii sida uu sheegay milatariga wadanka maraykanka diyaaradeen ah m q nn ayaa si caadi ah ugu socotay hawada caalamiga ah markii lagu dhuftay diyaaradda uu ruushku leeyahay taasi oo keentay in ay burburto ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada difaac ee wadanka maraykanka dhowr jeer ka hor intaa aysan isku dhicin diyaaradaha dagaalka ee s u labaatan iyo toddobo ayaa shidaal ku daadiyey diyaaradda aan duulyaha lahayn si aan ka fiirsasho lahayn qaab aan wanaagsanayn ayaa lagu yiri bayaankana ay soo saareen maraykanka ayaa u yeeray safiirka wadanka ruushka ee washington d c antol iyaga oo cabasho ka muujiyay dhacdadaasi warbaahinta dowladda ruushka oo soo xiganaysa safiirka ruushka ayaa sheegay tay in moscow ay u aragtay dhacdadani diyaaradda mid dandaansiya xiisada badda ka taagan badda madoweye ayaa sare u kacday tan iyo markii ruushku uu qabsaday crimiya sanadkii labada kun iyo afar iyo tobankii tan iyo markii uu ruushku si buuxda ugu duulay waddanka ukrain maraykanka iyo u k waxa ay kordhiyeen saaminta iyo weliba ilaalinta inkasta oo ahayd ama had iyo jeer ay noqonaysay mid laga howlgalayo arrimo dhinaca hawada caalamiga iaa wadamadani adacooasu-aasha muhimka ayaa waxa ay tahay in dhacdadan talaadadii ay ahayd isku day ruushku uu ku doonayey in uu ku carqaladeeyo diyaaradda duuliyaha lahayn ee maraykanka iyo weliba shaqadeeda mise waxay ahayd mid si ulakaca uo u soo riday oo markii horeetaba uu arintaas ku talagal sameeyey sidaa laga soo xigtay maraykanku waxaa jiray falal khatara oo duuliyaasha ruushka ay ku kaceen taasi oo ah in ay la falgelayaan diyaaradaha dagaalka xulufada la ah waddanka ukreine taasina ay tahay mid dhibaatada sii horin karta markan tani waxa ay si fudud u noqon kartaa qalad uu sameeyey duuliye ruusha oo aada ugu soo dhowaaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn laakiin kani waa weerar ula kaca oo diyaarod dagaal oo ruushku uu leeyahay ay ku qaaday diyaaradda maraykan ah marka taasi waxa ay noqonaysaa daandaansi weyn iyo weliba koror la taaban karo oo la xiriira dhinaca iska horimaad dhex mari kara waddamada marka arrintan la eego weerarka waxaa loo arki doonaa iskuday uu kriminaalku ku doonayay in uu ku tijaabiyo jawaabta waddamada reer galbeedka gaar ahaan maraykanku ay ka bixin karaan xitaa haddii ay sameeyaan dhandaansi toosa xulufada waddamada reer galbeedka ayaa isku daeyey sidii ay uga maagan lahaayeen dagaalka ka socda waddanka ukrein in isu rogo dagaal toosa oo lala galo waddanka ruushka laakiin dhacdadan ka dhacday badda madow kadib maraykanku hadda waa in uu qiimeeyaa jawaabtiisa rasmiga sidaa ay taliyaasha ciidamada waddanka maraykanka uga digeen bayaankoodan tani waxa ay ahayd fal halisa uo keeni karta xisaab xumo iyo weliba korarka xiisada ee aan kutalogalka ahayn ayaa lagu yidhi bayaanka ciidamada maraykanka arrintan ayaa ah mid xiisad diblomaasiyadeed oo hor leh ku shubtay amaba ku abuurtay arrimaha u dhaxeeya wadamada maraykanka iyo sidoo kaleto waddanka ruushka kuwaasi oo isku maandhaafsan dagaalka ka socda waddanka ukrein sidoo kaletana iyaga laftoodu aysan isku aragti -ha ka ahayn xaaladaha kala duwan ee dunida xilligan ka taagan mar walbana waxaa laga cabsi qabaa koror xiisado kala duwan oo dhibaato u keeni kara guud ahaan dunida marka la fiiriyo sida ay hadda xaaladu tahay toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii buufin waddanka shiinaha laga leeyahay laga helay hawada waddanka maraykanka taasi oo soo martay waddamada reer yurube iyo sidoo kaleto qaar ka mid a wadamada latiin america waxa ayna taasi keentay in ay maalmo xiisad waddamadaas u dhaxayso taagnaato sidoo kaletana waddanka maraykanku waxa uu leeyahay waddamadan reer bariga waa ruushka iyo shiinahe waxa ay mar walba doonayaan carqaladeyn iyo dhibaatooyin xiisada waddamadan ka dhexaysa sare u qaadi karta halka iyaguna ay ku eedeynayaan in uu doonayo in uu muquuniyo cid kasta sida uu isagu doonayana lagu raaco taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin dagaalka waddanka ukrain ka socda oo dowladda maraykanka iyo weliba dowladaha kaleeto ee reer yurub qaarkood ay si weyn u taageerayeen dowladda kiyev ayaa hadda waxaad mooddaa inay taageeradaasi sidii hore aysan ahayn waddanka ruushkuna waxa uu sheegay inuusan marnaba dagaalkaasi joojin doonin xiisadduna weli waa mid taagan maalin walbana waxaa soo baxa arrimo xasaradaha taagan dabka ku sieshida